الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا ثابت المركز توت شوكتان ما أنت وحنا بلعبنا 10 كيلو كوبات إديتينكا بس إذا الله إديت كريه فيديو يدا 10 كان وحويان وعشر مهم وأنا قيبت جوه الرئيس إنترودكشن كا هاي هذا هو إديتينكا وحويان وبلعرين هاي وحنا كتير صفت وربنا وحلو إديت كريه وحوجا كوكال الدول لكن أنت بدن واسكاميد لكن waxa uu differentiate jira waxa kamida Corel ka Adobe Premiere ka After Effects ka Camtasia dhamaantood waxa weeyaan waa ku edit gareysan karta qaar iyagoo free trial ah yaani sodan cisho shaqeynaya internet ka soo degsan karta qaar kale waxa jira in aad iibsan karto oo lacag ah waana ku ugu fiican iyagoo free ah oo trial ah waxaasi iyagoo sidoo kale la crack gareeyay internet ka waxaasi oo crack ah hadaba kan maanta isticmaalna waxa weeyaan Corel and Corel Video Studio and 8 aya la dhahdaa kan marka Corel ka hadan soo furno and Corel ku xaween waxaan isticmaalna Corel Video Studio 8x marka waxaan tusayaa and features-kiisa haddii marka Corel ka fahanto waxa laga yaabaa kuwa kale oo dhan la fahmiisa waayo wax badan kuma kala duwana waa isku dhaw yihiin aan qaybtana arkasan ee muraayad iyo qaybtii laga arkay wixii aad edit garnaysaa waa monitorki qaybti waxa monitor window baalada qaybtan kale iyada waxba laga soo galgaliya waa qaybtii qorfinta iyo xaas aad tiidaas waxa u taanta tagas hada qoraa soo galinaysi aan f agastaas waxa taas soo galinaysi soo dhaweynaysi waa filter soo dhaweynti waxyaabahaas qaybtan waxa ku tusaysa hadii aan maxay tolay mirror introduction amba ka horaysinaysi video wax intaan waxa ka horaysan sida kan oo kale sida kaas oo kale okay waxa fiidiyo ay habdhigi kartaa ama xagga dambe ka dhigi kartaa xeebaha soo yar marka middle-ka dad galinaysid haddii ending-ka galinaysid dhamaadka haddii aad galinaysid marku dhamaado fiidiyo xeebaha soo galinaysid wax fiidiyo baad ka horaysinaysid ee laga helay halka qaybtaas okay waxa aad u baahato kulbas kale adiguna ku soo darsan kartaa mid kale qaybtan hadan u nimaano qaybtan waxa weyn waxa fiidiyowga soo gelin soo halka ka edit gareen si ay ka jarjaray sida ay maxay tolay aad fiidiyowga ka qorxan sida aan cod saaray sid aad saaray sid dhageysi aad muus soo saaray sid laba fiidiyow soo gelin sid sawir soo gelin si waxaan dhul okay marka si of fiidiyow hadan u sheegan in yar aan ku soo celinayo halkan halkan ay xaaladu ku qoran tahay waa halka aad ka soo gelin sid importing project marka soo import waxa weeyaan marka soo gelinaysid video tusaale ahaan kale hadda video ma soo gelinna waa ku dhufanina okay video given halkan ugu jira video wa ayaan tagina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تقالي قوانا السلام يا ملك السوء تشوكتان ما أنت وحن كهلنا برنامج آدي أوكي فيديو غا سكرين سوكر لانتصال هاني مكا فيديو غا هل خاسو نو يالا وحن نو يالا قيبتان بكا فيديو غا حندونا نو سوخ نو قيبتان لو يغانو تايم لاين كا تايم لاين كن كنو سو تشيلنا وحن جينا هل خاس اوكي هذا هل خاس وحي فيديو لا لبدا لبدا خانو دلين تا هوس يا تاسر هذا هل كو دفنو halka aan ku dhufano oo qarsoomiya waa qofil kaas waxa qofil ba saarnay marka ma shaqeynaysan marka laakiin ma khadan sa inay ku shaqeyso waa inaad furtaa oo iska furanta dilla ka xamaas halkaas uma ka hagaajin kartaa insha Allah okay imma ka time la kan kan marka ba halka ay kolba dhac uu soconaya saahan kale inta fiidiyo gan bilaabina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh man wani staachin space inta aan ma staachin okay inta hadan doonaa inaan jarno wan istaajin laakiin dadna waxaan ku dhufan lahaa halka maqaska wan jarnaa intaas okay intaas way go'an marka inta aan jarno saahan kale waxaan doonaa halkaas inaan gelino animation inaan gelino okay halaga waxaan doonaa inaan gelino waxaan tahay animation yar oo u dhaxaya labada video waxaan ku dhufan halka AB ku qoranta AB wixii animation ah aya la soo geliyay halkan salaahan kale halkaas aan ku dhufanna animation kaas aan soo gelinna animation kaas aan soo gelinna fiidiyo soo socda ayu animation soo geliya salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
animation kuwa gelin karta oo animation waxaan kala video socod inta badan sawirada iyo xayawaanka sala isticmaala aroosada xas in kala video gelin bedelo oo maxaa hadal isagoo socda ay qaybta kale markuu gudbo isrago ee halkaan kala ku eeganay imka animation kala soo gelinna kanan kala soo gelinay imka animation kanu waa animation ka waxa laga soo galay ABida waxa soo galinaysa animation ma aha waxa la yiraahdo waa waxyaabo xawayn soo sameeyay u bedelay meelaha cross meelaha fuliyo iska jiraan ee inta badan soo galin karto marka animation ka soo galinaysa animation kanu waxa soo galinaysa imika tusaahaas waxaan doonaa inaan qoraal ku soo darno inta hore assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qoraal baan doonaa inaan ku soo darno waxaan taabanaa tiida halka tiidan taabanaa okay kadibna qoraalka wuxuu noogu soo dhameeyay muraayada double click wuxuu leeyahay laba click si kadibna laba click baan siinaynaa okay tusaahaan kale 10 muhiim ah ku qornay marka qoraalkii qaybta wuxuu noogu soo bilay tiida qaybta tagasida qaybta tiida noogu soo bilay marka qaybtana iyadana qofkaas markuu xireynayo ma shaqeynayso marka qofka kala furana waa shaqeynaysa okay marka aan qofka lagu soo biiray qaybta tagastiga ayuu nagu soo biiray wixii qoraal uu ku biiraya qaybta loo yaqaan tagastiga ayuu ku biiray okay hadaba qoraalkan naftiisa hadaan doonayno inaan hagaajino qoraalkan naftiisa aan doonayno inaan keenan hadaa doonaysan ka bedesho magaca muuqaalka aad ka bedesho kalarka kale waxaa highlight garanaysaa kalarka hore aad ka bedelaysaa waxaad ka dhigaysaa kalar dhalan kale aad ka dhigaysaa marka blue isu bedelay waxaa xaggan aad tirisaa xaggan aad ka weynaynaysaa dad weynaynaysa bool haddaad ka dhigaysaa bool baad ka dhigaysaa haddaad itali ka dhigaysa i markaad itali ka dhigaysa sidoo kale qoraalka waxaan ka dhiganaa markaad centerka geynayso koonaha geynayso markaad dhexda geynayso markaad koonaha kale geynayso qoraalka kolba dhinac ayaad u wadasaa okay taa waxaas calaamadaas wax sheegayaan underline haddaad samaynayso hoosta ka calaamadinayso haddaad ku samaynayso inaad koonaha geyso inaad dhexda dhigto inaad dhinaca midig geyso okay inaad kala rogto qoraalka kolba dhinac u rogto waxaa kaloo samaynaysaa qoraalka afar geestan waa dhexda hoos bidix midig kor dhinaca kale kolba xaggan aad ka wada wadasa koonaha kale kolba halkaa qoraalka geynayso saasaa wadasa marka halkaas waa dhexda kaasina waa hoos wa alignment baa yani qoraalka kolba dhinacaad u rarayso okay halkan khaanada yara sare haddaan furno marka yara sare arkaysaan khaanadaas iyadu waxaa muhiim inta qoraalka waxaa doontaad ka dhigaysaa kolba waxaana dhamaad doordooranaysaa qoraaladana dhan kaa doonta ayaad ka dhigi kartaa kaas jeclato ayaa waxaad tijaabin doona markaa kolba kii aad jeceshay ayaad ka dhigaysaa qoraalka jeceshay ayaad ka dhigaysaa marka halkaasun soo fur qoraalkaad jeceshay ayaad ka dhigaysaa okay qoraalka jeceshay ayaad ka dhigaysaa okay markaa qoraalka inta badan saas aad u hagaajinaysaa qoraalka haddaad farta bedeliso farta iyada halkan aad soo furaysaa farta kolba nacaad ka dhigayso halkaasaad soo furaysaa farta kolba kaa doonta ayaad ka dhigaysaa waad bedeli kartaa farta saasaad u bedelaysaa sidoo kale qoraalka waxaad ku jirjiidi kartaa mouska mouskaa kolba nac ugu wadi kartaa intaad xaggaa kali garayso markuu saa noqdo ayaad saa u jirjiidaysaa kolba halkaad doonaysa ayaad dhigaysaa okay amba waxaad isticmaali kartaa alignmentiga baad isticmaali kartaa qoraalka markaa saasaad ku samaynaysaa wixii aad u baahato dhan saasaad ugu samayn kartaa okay qoraalka sidoo kale animation baad ku samayn kartaa haddaan ku dhufanno halkan attributeska animation aan ku dhufanno waxaan samaynaa qoraalkii waxaan ku samayn karnaa animation ayaan ku samayn karnaa qoraalka waxaan ku samayn karnaa animation kaloo baahan okay waa arkaysaa markaa noocu doon hadduu noqdo qoraal inaad ka dhigta mid falaayina boodboodiya haddaad doonaysa inaad ka dhigto qoraalkii aad ka dhigto mid sunuunin samaynaya oo marna soo weynaanaya marna yaraanaya marna weynaanaya marna yaraanaya okay kolba kaa doonta ayaad ku samayn kartaa markaa waxaas markaa qoraalka halkan kaga gudubno waaweynaynta hadda inaan u baahanno farta inaan waaweynaan iyada waxaan ka waaweynaynaa halkan
نقرأ قرأك قرأك هايلايت بنسالنا فرتنا وين وابنين كنا ملهنا كوابنين دين بحنا قر فرتنا وابنونه and backdrop حتى نوصل backdrop كوحوي تجس وحنا تجس backdrop backdrop أم بب and وكلر حاجة ده ما كمل أيها سهلا كل ما كدون قرأك نوصف يعني نوصل مو كلر كلا أي حاجة ده ما كمل نفسها هذا كلر كحاجة ده ما كمل backdrop كنا في نوع كراء and من بدري كنا وحكلي كنا كلر كنا دولا كلي كنا backdrop كا okay مكا شارو من كل بقى ندونا كان دونا أيا نسمينا ما عدنا تكلي كرتا عشارو ود بدري كرتا عسان كل بقى عدنا تأيا كلي كرتا عشارو okay كل بقى وفي عن أيا أصلي هاي قرار كسي عن بو صوب هاي وقرط بدي أيا كلي كرتا okay هذا بقرار كان مكا دونا سينو إنه كم وغلا إنه مال جارة كم وغلا أم إنه فيديو قلنا كده حم وغلا هذا نفس الفيديو قلنا كده حم وغلا شيء ده سه فيديو قد قد قارسين سه كده من الفيديو قلنا أم كده حم وغنا يا أم بو حد كده يكتر قرا كم مال جارة كم وغلا أو حد كده يكتر قيب جارة إنه كم وغلا وديرين سه كده من مال حال كله سوق جارة أم بقرا كسوق بحياه waxaan ka caawin doonaa keywords ka yani erayada ugu badan ee dadku arkaan okay halka hadaan u baahan qoraalka la soo galno simple video iyo socda dadkan waxaan ku dhufanaa tagas haduna qoraalki ayaan isagana soo galinna saasa kala ma soo galinna hadaan u baahan qoraalna sida ki hore ayaan qoraalna hadaan doonaa iska dhigid gareyna qoraalkaasi nagu soo khaldamina waxaan taalnaa right click وكان رايت كليك وانتعونا ديليت ديليت وانتعونا اساسا كله للجرينة اوكي اوكي ان وحن اباهمنا هاد دبا انا نسور دوينو صحانو كالك فيديو غا قيب تاس هادن دولنا فيديو غا قيب كميد انا نسور دوينو او انا موقفك مكا انتوسينا انا كسور دوينو انا انتوسينا مركا رايت فيديو غا انتا نسور دوينو شوانا اتشارتا واتشارسا هادونا وود انتاسن دونا شو دونا لابد تعرفنا خنشرنا انت شو دونا انتاس انا لا ادروخ اركس انتاس انتاسن دونا شو دونا حاجه كله فن واحد كله فن هاك قرنت اف اكس فلتر فلتر ما كله فن كذبنا واكون وحندورنا سوم فيديو سوم حندورنا فيديو بان او فيديو سوم ان دورنا كايسن سو تشيدنا ما سو تشيدنا كذبنا عن بحديقنا okay ها علامتها fx بسار نس مركا fx فيديو غاسوا شو دوي fx بسار نس fx مركا مركا فيديو غاسوا شو دوي سنو شو دواني واحد دوننا قيب كارا واحد غاسوا مرايد وحيو نسو دوي لكن واحد دوننا قيب تدون سقف كنا تستو خلي يعطينا سو دوي يعني قرال ير انبا قيب ير اولا دون وقف كنا كليك سيو تستو تراها كاتابو meel oo qofku taabanayo marka si gaar ah doonsan aad tusto oo aad si khaas ah u calaamiso waxaad ku dhufanaysaa halkan fxgsta qaybta soo gelisa laba click siinaysaa laba click markaas isoo waxaad ku dhufanaysaa custom filter customize filter halkaas aad ku dhufanaysaa customize filter marka ku dhufato waa arkaysaa inaan waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyno video ga yar kaliya tan astu saarna markaan doonaynaa ku soo dhaweyno okay astu sarana inta soo kale tan soo dhawayna okay halkan aad kaga soo dhawaynaa ah afa soo dhawaynaa hala ba click ban sinna anayna hadu soo shaqaynaa marka channelada aad booqato ku tus doona channelka si inta qof subscribe saartay isu geynta dhammaan fiidiyowada marka samarkaas waxa soo dhawaynay intii aan doonayay marka qofka marka doonaysa meel tusto aad si fiican u soo dhawayso meeshii baa soo dhawayn karta saasad soo dhawaynaysa kadibna qofka si fiican buu arkayaa okay marka 10 ka insha Allah maanta halkaas in ku toojin doona waa qaybtii ugu horeysay waxa insha Allah 10 dhamaan waxaan ka hadli doonaa qayb kale waana qaybtan waxaan noqonaynaa insha Allah qaybtii koowaad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh